aad baan inoo faraxsan tahay anoo kasoo qayb galay maanta matala jaaliyadda Jabuuti. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan soo dhaweyneynaa jaaliyadda iyo dadka reer Jabuuti ee usoo safray waddanka Turkigaaba. Waxaan rabnaa inay kusoo xidhno shirkadan oo ay la tacaamulaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba. Waxaan leenahay baarakallahu fiikum, ilaahay inii barakeeyo tijaaradan. Waxay iga sheekeeyey daahirintaan soo soconay alaabo Maraykan jira oo Maraykan lagu rabay. Dabeed markaasaan ku wuli waar shirkadu daahir imise sanay jirtaa. Dabeed markaasi ku wuli waxay jirtaa laba bilood oo kaliya aan shaqaynayna. Marka horta waxay la bilowday shirkadu dadaal iyo waxa weyn horumar. Shirkada laba bilood oo kaliya ta jirtay oo ilaa Maraykan ay kontaynaradeeda ka degayaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Anigu anoo ku hadlaya afkayga iyo afka ganacsada reer Jabuuti, mudane Maxamed Cabdi, waxaan leeyahay waxaan bogaadinayaa soo dhaweynaynaa shaqadan quruxda badan ee aadka hawshan hawl loo baahnaa muddo badan la sugay weeyaan. Waxaan leenahay walaalkeen iyo walaalaheen dhammaan inaan ka qayb galno. Waxaan leeyahay wixii alaab la dirayo ee ku saabsan furniture oo dhan dal iyo dibadba inaan walaalaheen aan garab joogsanno xilli kasta iyo waqti kasta, iyo alaabo waxaan dirno iyo waxaan ka shaqayno dhan anagoo shirkadaha qaarka ah ee waddanka Turkiga qayb ka ah. Waxaan soo dhaweynaynaa fikirkan quruxda badan ee walaalaheen soo dhaweeyeen. Hiliyahooba iyo garabba ma naga helaysaan walaalahay?